dadii maalin kasta maan okeyno marka dambo yaan yadi iyo mooski la okeyno ay ka raqisnaadaan kuwi ka soo go'ay dalkeena dalaga dalkeena ka soo go'ay ka raqisnaadaan taas saameyn aan fiicneyn inta dalka ku leedahay Cabdiraxmaan Suudu dabcan waxa kamid ahayd mas'uuliyiinta ka qayb galay shir weynahan xoojinta iskaashiga ee gobolada dhaqaalaha bari afrika muxuu ahamiyadda horta marka hore u leeyahay soomaaliya بسم الله الرحمن الرحيم طبعا أهمية دولية دلك أو أهمية أدوين مدة كوبات نوحيتها سوق بلارن أو سديد دل تضبه رؤي جوكتي أنا واحد سديد كواح هي كبيرني دت كي لنا وضد قناع السيء يبيع مشترك أدو في عن مرح السوق أصفت أن لسك ورئيس تمحان لو سوق رنايا حان وغاها الله بكار لو حلقية با سوق الروحي كلية سامينتا توغن كليه كما فيري كرنا سامينتا تبان إنا فيري نواهي إن shirku marka uu cusub keenay khubar kala duwan oo dhinacyadaas kala duwan runti ka fiirinaya faa'iidada uu leeyahay suuqana ku biirnay mid ganacsi kariima mid siyaasadeed uu leeyahay mid amni uu leeyahay mid strategy uu leeyahay annagu de urur goboleedyo horan ku jirno igaaday ugu horeeyso marka inaan bal kuwa kalena fiirino la iska wareysto arrintaas uu shirku muhiimadiisa sababay maadaama uu dhinacyo badan yahay dhanka dhaqaalaha dabcan ugu muhiimsan soomaaliya maadaama uu dal hadda burbur ka soo kabanayo oo warshado wax soo saar badan oo san lahayn dadka xisweydiinaya maxay Soomaaliya shirtigaysa suuqa caalamiga waa run marka la fiiriyo ama la miisaamo waxa suuqas aan geyn karno iyo waxa loo imaan kara waxa badan wax loo imaan kara dalal aad loogu horumarsan xagga warshadaha iyo wax soo saarka ayaa jira oo Kenya ugu horeeyso suuqana runtii ka ah dalka ugu tunka weyn adduunkuna sidoo u shaqeeya waxay tahay dalalku markay ganacsanayaan waxaa la rabaa waxa ay isu dhoofiyaan iyo waxa ay soo kala dhoofsadaan inay isleegihiin sida fiican waa in uu jiraa wax loo trade balance hadda annaga waxa naloo keeno ayaa aad uga badan waxa aan dhoofino marka taas saameyn waxay nagu leedahay taban waan u baahanahay inaan wax ka qabanno aan u diyaarino dalkeenna inuu suuqaas ku dhex tartamo haddii kale waxaa dhici doonta in dadkeena wax soo saarka ka shaqeeya ama warshado leh ama beero leh ama waxyaabo kale oo ganacsi ka shaqeeya ay markii dambe la tartami waayaan xataa dalka gudihiisa ay ku tartami waayaan sababtoo ah waxaan ogolaanaynaa dalal ajnabiya dadkooda ganacsatooda inay wax keensadaan ayaa ka dhalanaysa inaan ogolaano dadii maalin kasta maan okeyno marka dambe yaanyada iyo mooski in loo keeno ay ka raqisnaadaan kuwii ka soo go'ay dalkeena dalaga dalkeena ka soo raqisnaadaan taas saameyn aan fiicneyn inta dalka ku leedahay marka isdiyaarin xoog lahan u baahanahay waa run hadda isdiyaarinteenu ma dhowa meesha la rabayna ma joogto laakiin inaan waqti gelinno isu diyaarinno dalkeena ka shaqeynaan u baahanahay ma jirtaa marka qorsho kor loogu qaadayo wax soo saarka ganacsada ka shaqeysa wax soo saarka sida waxyaabaha soomaalida caan ku ahayd oo beerihii iyo xoolihii iyo kulunka kale ma jira dabcan taas hawl dowladda u taalla inta looga hadlayo shirka dabcan shirka dabcan waa looga hadlayay dowladda ka hadlaysay dad kale ka hadlayay waxaa laga hadlayay sidii loo xoojin lahaa loo tayeyn lahaa wax soo saarka dalka si uu ula tartamo dalalka kale arrintaas waa laga hadlayay muhiimadeedana waa leedahay mana iska indhatiri karno runtii ganacsata waaweyn ah dabcan hantidoodu waxay taallaa dal oo aan soomaali ahayn oo ama xuduud la soomaaliya maxay yacni oo faa'iido ugu jirtaas leedahay طبعا دات كينو وانا وحن في لنا كلي وحن دات كين يعني كان عسير في عيني وانا رحنا واجتا هذا سوق عن بريق أفريقيا وكله جديد كا إيو كان عسير هذا فرق بدن السومالي دي كله ده لكن دات شيء شخصي وش قاعد يستوعب أنتوا دو بدن حتى بس برا السومالي يعني هي وبدن وبس برا كلا استعماله مركب تحسنا أنا كنا ما حساب سنة دات كاس اللي قف عمرك وجا عسير كش بينا بس برا وضل كل قال وجبح وحنا كويب سد وحنا كي وحنا كويب أيا لو حسابنا يعني marka de howlaha soo dhanaayaa runtii noo haray qaybta sahlanayd waxay ahayd inaan suuqaas ku biirno qaybta adag waxay tahay suuqa inaan si macna leh aan u qayb galno oo aan si xoog loo mug iyo miisaan leh u tagno ayaa adag dabcan soomaaliya 2017kii ku guuldareysatay inay ka mid noqoto muxuu ahaa east africa october ama dhammaadkii 2023 ayay ku guuleysatay sida u arkaan dalalka todobada muxuu ka kooban african soomaaliya soo arkaan anu ma dhihileen waa lagu guuldareystay waxaan dhihi lahaa geedi socodka ku biirista ayaa soo bilaabday 2010kii haddana la soo gaaray in loo arko soomaaliya marka inay mudan tahay inay suuqaas gasho dabcan annagana waa noo fiican tahay dalalka aan ku biirnana waa u fiican tahay ayay ruuxda suuqooda u ballaarinaya u waasacmaayo dad ilaahay sii karti ay u dhasheenna waa yihiin dadkeennu iyo firfircooni u dhalanay marka waxbaan ku kordhinaynaa
maanta meeshay maraysaana kala qabsaneen hadii aad leedahay dal walba anaga hadda waxa naga horeeyay DRC dalka liiraada naga horeeyay oo bila ka hor Congo Congo ayaa sanad ka hor taqriiban intaan anaga ku biiray ku biiray dhul ahaan dadka dalka ugu baaxada weyn waaye dal ahaan dad ahaan xataa dadku ugu badanay ka mid noqon doonaan laakiin caqabado fara badan oo anaga ku haysto kala ah oo xasarado iyo colaado iyo waxaas oo dhan way haystaan marka caqabadahaas iyo fursadaha jira waa in la isu dheelitiraa shaqada laga qabtaa shirka waxa loo hadlayaa fursadaha caqabada caqabadaha waxa loo tilmaami kartaa ee Soomaalida dabcan waaba sheegay waxa ugu weyn ku yiri qaybta sahlanayd waxa idin lagu biiro urur qaybta adag waxa waaye wixii aad la shirtay lahayd oo meesha geysa lahayd iyo sidaa u tegi lahayd iyo kartidii iyo aqoontii iyo waaye aragnimadii horta ma haysataa inaan waxaas oo dhan de inaan isu diyaarinaa u baahannaha hadda ururka un baan ku biirnay laakiin beri marka suuqa la furo waxyaabaha suuqa ogolaanaya waxaa ka mid a dadka u dhashay wadamadaas inay isu socon karaan keliya maaha inay xataa dalalkooda ka shaqayn karaan ogaa deesan meelaha qaar xadeyn waa jirtaa laakiin haddii maanta 100,000 oo kenyaan ay noosoo shaqo tagaan ilen waa naga aqoon badan yihiin waa naga xirfad badan yihiin waa naga waxbarasho fiican yihiin culays inteeda leega dadkeena ku noqonaysaa soo maa marka waxaan u baahanahay annagana dadkeena inay awoodaan inay u shaqo tagaan suuqyadaas adiga iyo mas-uuliyiinta kale waxaad sheegteen in mustaqbalka laga yaabo in dhalinyarada east africa inay u shaqo tagaan soomaaliya waxaa la soconaa in soomaali badan oo jiilka oo mustaqbalka soomaaliya ay ku dhimanayaan badaha saxaraha see isu barbar dhigi karaan waa dabcan caqabadna haysata waaye waxaa keenaya dadku inay saxaraha ku dhintaan oo ay taariibaan oo ay rafaadaan sabab weyn waxaa ka ah dalka duruufaha ka jira oo ay aaminsan yihiin inaysan dadku aysan ku qanacsanayn oo hadday maanta inta fursado ka heli lahaayeen amni heli lahaayeen dadku waddankooda iimaansan lahaayeen laakiin amnigiina waa xun yahay weli sidii la rabo maaha fursadihiina sidii la rabo maaha marka de waa shaqo u taalo dalkao dhan u taala gaar ahaan ciddii markaas mas-uuliyadda haysana waa u taala dowladdii u taala sigaa hadii si guud maxaa laga filan karaa shirkan shirka de laba maalin uu socdaa waxaan rajeynaynaa in ugu yaraan shir sidiisa marka laisu yimaado cilmi iyo aqoon ayaa laga kororsan karaa dowladdu waa ka kororsan kartaa dadkaa ka kororsan kara ganacsadaa ka kororsan karta dadaa isku xirmi kara intaasaa shir sidiisaba laga faa'iidaa ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah uga shuba ii dahab koor nambarka xidig 1 ebr 1 afar gees